نفقد انت دي دروح كالي دوح كرا عادرين كاقي دايرا هايودن دايرا هايودن نفقد انت دي دروح كالي دوح كرا عادرين كاقي دايرا هايودن دايرا هايودن هذا واحد مسا دوك يغور واحد دارتا نلك درجه ذا دورك نولشي شايل ذا دقني دبوت هذا واحد مسا دوك يغور واحد دارتا نلك درجه ذا دورك نولشي شايل ذا دقني دايما ذا كدوبا فرحة داهرة هنا كدريمة وند يوغانا كاق دوكتا دال كبيسو حنون كديشي ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك دايما دادان كدوبا فرحة داهرة هنا كدريمة كذا دوكتا دال كبيسو حنون كديشي ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك ديبو سويك سؤالات هذه إذا جوابته ده القصة كهليسة ديار موتة مرك سؤال ده كان محكي لي مربع هدي الدجال قليسو محمد أبو وإن أت هر أقعد تغلب كاغا سادس كدي فعلوا kulli aniga inta kugu suga arintan aniga ima taala soo ma adiga ku taala xalinteedan adaa laga raba markay barakamal istaagto markaas waa macquul ما وقعتي لنك هذه قتيمت معاني نفس الديدة كنا حنو الشهي قلبي جيغت كجرتا ويلغانا كما بحيسد إنان كو إلوبان هكا يابن هسامينين في روساتن مع سلاميس الميرادو بلان وحان كاغا دايانيغو نظيفة إنان هرتا دسو إستيغو وابلان لكن هذه البلان هي قات فيروزة انت لك قراء انت سينا ذي اللابين بلان هي قات بلان واي معانك
runtii aniga marka qaar waxaanba ka cabsadaaba indhahaygu furan inay naftiga dhacdo, sababtoo ah waxaa jira su'aalo maskaxdaada ku dhex furan oo jawaabahooda in aad maqashid ay muhiim ku tahay. adiga hadda su'aalo badan maskaxdaada ku furan oo dareensanah su'aalahaas oo ka imaadeen waxaad hadda indhahaaga ku soo aragtay, jawaabahooda inaad raadiso waa muhiim. haba noqdaana jawaabo aad kugu xun. markaad ogaato wixi dhabta ah, markaas adiga go'aan waad gaari kartaa, keebkana farta waad gelin kartaa, qofkii ka hor imaadana waad duleelin kartaa xabadkiisa. ma fahantay? galanku dhabu shabdhe. aniga waan cabsanaa, adiga ayaan kaa cabsanayaa, nafsadeyda ayaan ka baqaayaa, xiriirkeena xataa waan ka cabsanaa. aniga xitaa waan cabsanayaa Firuza, ma waxay kula tahay? waxaana ka cabsanayaa inaan ku xiiso, waxaan ka baqaayaa inaan laabteedan ku gelin waayo mar kale. Firuza, waxaan ka cabsanayaa la'aantaada sidaan u noolaan lahaa oo nolosheeda u sii socon lahayd. ma waxay kula tahay inaan cabsanayni Firuza? aniga badweyn inaan ku dhex jiro kale ay la tahay, weli waan isku dayaa badda inaan ka dhex baxo ayna i laqin. waxa aad rabta inaad soo xasuusato i weydii, aniga wax walba waan qoray. tashwiish badan ayaa igu furan, waan cabsanayaa aniga, weli waan xishoonayaa. jacaylkan kuu qabo ayaan ka xishoonayaa aniga. xishoonayso? aniga iga xisho, laakiin naftaadi jacaylkaaga ka xishoon. waa ku baraya, waayihii hore waan ka fiicnaan doonnaa. ahaa, waan ka fiicnaanaynaa, laakiin aniga waayihii hore waa ii fiicnay soo moogidna. teeda kale maalintaa nolosha ay soo gashay wax walba aniga iga halaabay soo moogidna. waxaad fahmaysa ma leh? mugdigan dhexdeena soo galay waa balan, waa ka gudbaynaa Firuza, dulqaad yeelo. waxaan ku weydiinaa maxaa laga gudbaayaa, maxaa laga gudbaayaa ii sheeg. aniga xanaaq ma aqooni jirin, qof fiican ayaan ahaa jira, hadeertaana xanaaq ayaan bartay ka warna aniga. doqonnimada aan ku kaca xitaa qof aan jeclaa inaan dhaawaca ma ahayn aniga. aniga ma sidaanaa ahay? sidaan miyaa jacaylka oo runta ahbo? saan miyaa ii sheeg? jacaylka ayaaba sidaan iska ah. qofkaa jeceshaa dartiisa waa inaad dagaal u gashaa. jacaylka dhabtaa ma sidaanaa? kan miya aan dareemaayo dhaawac iyo dhiigbax? wax sidaan dhaanto oo jira malahan miyaana? madax adeegaaga anigu waan jeclahay, habeen iyo maalin inaan wada jirno ayaan rabaa. waa ku baryayaa, faraha iga qaadi. waayo sideen ku sameeyaa? qof xitaa aan ku dayda ama tallaabadiisa aan raaci kara uma jeedee. jacaylka waxba ha u bixin miyaa? waxba ha kala jeclaanin miyaa? intaan ka badan waxaan dhihi kara malahan, macnaha inaan kula noolaado oo gacantaad iga qaban karto. waan ogolahay aan wada baxsano, maantaan iska ilaawno oo mustaqbalkiina dambe aan ka fikirno. wakhtigan wixii ka dambeeya inaan isna noolaano iyo ogolowno. wax walboo qurux badan way sii adkaanayaan, mustaqbalkana wuu iga soo agdhowaaday. aqligaygu wuxuu diidayaa dadka kale wax ay ku fikirayaan. xishood ayaan dareemayaa, waana dhumooyaa aniga. fiicnaan lahayda ilintan inaan kaa tirtiri karo oo dhoola haddeen oo keliya kuu soo reebi karo. adiga hadeertaan ima fahmaysid, balse waad i fahmi doontaa. jacaylka waa sidaan, si walba ay ahaatana jacaylka waa inaad u halgantaa. aşk ne biliyor musun? yapmam dedim.
söylemem dedin. Olmaz, sürmez, yürümez dedin. Her şeyle karşılaşıp yaptığın, giydiğin, söylediğin. Sonra büyük küçük bütün sözleri teker teker yediğin. Ve olmayan, ve sürmeyen, ve yürümeyen şey bu aşk. وين وضع هذا الماء؟ محمد اقرأ هاي طابا هاسكو دين هاي طابتو قف نوعي ايان كل ايكا هاي وقت هربتو ايمان ايسا وقت هربتو بحيسا اذيقو انديه قطيع ايه ربطا بينا ايشك تسومان ميت السنين كام اقبلا ايو محمد انا قرون تادان كوشي اقوري مركان كسوبة حاينا وكوي ما دوار لكن هاي واني ما هو ما يدي ربطاني ها واني ما وينه وحيابا يعديون محمد وحكو علي إيش كنا وقذين دونيا مشي كرتيد بلصانيك كوشي غايو قعليها غايا اللي بحثني صادقة وحنا وضعتك تين اللي بدينا قرع إلا صوما هذيك أنا ما إذا بقليس مايا وهي انتك وقعت مرحب وقتي هذيك إلا حسا تميسد خدرتن لمجوكو فيروسا محاك ووكلي فينا نحصلها حريرنا لسا ما سيشك بل هذيك قلت ولقى مقل المياء ولقى بين وشيقين مياء بين وشيقين قلت ووين يا قلي تاس مركز صح سوستان نفسد إذا هلع يا كدري ما وحن ومالينا شقف في عنانيك إنا قعان تكوريك وقت حاضر كان بلس شقف صح نوقاذي كريم أوقلو شقف سينو لي يا ساقا محار هذي محمد واحد كوهاد ليس مدرسة انت هاي نادي مايا مايا أنا موقي موقي وحن كوهاد الله شقو كلا يا رسدي بلس شقف ما انتو حنو قاذي إنا تاي الشقة يا دوحي بدروني جاي متقنا جعلك كدولي جاء
si degdeg labadeen inaan ku kulmayna ma u malaynaynin. Haye, go'aan ma soo gaartay saaxiib? Dabcan waan gaaray go'aan, waxaana soo ogaaday adiga shaydaan weyn inaad tahay. Hadafka adigaad leedahayna ma ahan mid aad gaari doontid, waan kuu sheegay aniga. Maxamedow, maxamedow, ha samaynin, waa ku baryaa. Marna ma noocaan ha samaynin. Noloshaada cariir ha gelin ayaan ku dhihi lahaa. Inaad dib isku xisaabiso ayaa ku habboon. Inaad igu shaqaysata ayaa doonaysay. Ma waxa rabta adiga? Inaan baxo shaqadan kuu qabto, kadibna aniga ninkaasan soo dilo, sax soo maahan? Taas ina dhacdo ma aan tarmushka xuqraag dhammaada qursi yar ku haysanayo. Us, madaxaygaas ku dayin inaad keentid, haddii kale waad ka shalay. Nooca handadiisa aniga ma ahe. Orod ciyaalka yaryar u tag, kadibna handad adiga wax rabta inuu ku samayso. Hor inuu kugu sheega aniga qofkaan ahay, soo maahan? Ma doonaya noocaadoo kale inaa hoos imaado. Intaan adiga kula shaqaylaha wax ii wanaagsanaa lahayd. Qashin qubka inaa gurbiyo. Idhegeysanayo, waxaan ku dhihi lahaa aniga adiga isku leebal maniyo leebalka daraaso. Tan kale bistooladan adiga u baahan adiga qaado. Doqa, gudaha dabka ka shidan waan awoodaa inaan damiyo aniga. Xaniyaa soo yeelo, markaas soo hor istaag cajuusiyo. Abayo, abayo. Eh walaal, Facebook waxa soo dhig maragtayne. Eh waxaan ku hadlay walaal, waxaan fiiri marta. Maxaa wayna walaal? Walaalkay fiiri, wuxuu sameeyna si fiican u fiiri walaalkay. Eh walaalkay waybe way hadartaa, maxaan sameeynaane? Xal ayaa loo baahan, maxaa sameeyna? Eh amusbal wax yar sug. Abaayo, qoftan shidaam waa, aniga timaheeda waan aqoonsan karaa. Ee sugbal, wejigeeda shucaacaa bay iga saarane. Laakiin se walaal waxay ugu dhahay shidaam iskuulka ayada ma aysan imaanin. Aniga xitaa hal maalin dhan guryood iridooda ayaan taagnaa si iidan waa arko keliya. Timahan anigu waan aqoonsan karaa. Timaha shidaanan dadka ma iiga darsoo maayan aniga. Qoftan waa shidaam oo keliya, laakiin walaalkay hadarta muxuu samaynaya si. Ugaada waxyar, walaalkaa ma aragtaa adi horta. Ma aqaan meesha jiro. Ibaan xitaa waxay u dhigeen kabaran macalimiinta noocaan oo kale, sidee ilmihiina ugu aaminnaa? Bal fiir abbaayo, walaal sida u ceebaysanayaan. Yaakhay, sidaan macquul ma anagana wax samayn ayaa loo baahan yahay. Saan xal ma ahan. Alla ilaahayo, maxay waxa dhacaa? Laakiin wallah anigu waan la rabaa ku dhahay, saan macquul maahna ku dhahay. Ah, waaye midkaan ii qabo balaadi. Haye kaaliye, soo dega quraacda. Quraacda maxaa sugeysaan? Keega idin keeni keeg. Kaaliye, kaaliye, soo dega. Shaah ma kari aan fiiriyo? Okay, ha. Khayr le ma jiro? Maxaa wajigini sidaan? En walaal, waxaa jira. En waxa waa mataqaanaa? Maxaa waaye, akh warka jir ma ii sheegtaan? Walaalkay, inta fiiri bal hal mar. Maxaa waayene? Firuza, fiidiyogan maxaa waa ii sheeg bal? Walaal, anagaa garabkaaga taagan. Haa, dabcan. Waxay la tahay maxamed inoo imaaday. Walaal, maxaa dhacay? Gabadhan yaa waay? Aniga waxay la tahay qofta shidaa inay tahay. Adiga markii iskuulka aad kabaad soo maraadininne, kadib waayahay maxaa dhacay inay ii sheeg? Beentan idil sababta loo sheegaa maxay tahay? Dadkoo dhan way la socdaan ardayda sida ilmaha oo kale, adigana u kolkooliso. Ayaal suuqas oo walaalkay sidaan u galay yaabayne? Maya, fiidiyogan maxaa waaye Firuza? Waxyaabaa lagu qorayna maxaa waaye ii sheeg? Walaalkay isdaji. Maxaa waaye sidaan? Waayaha, waxaan fal xumad badan yaa sameeyeyne yaabaaye. Dhaqan xumadan yaa ku kacayne. Warna caskaas waxaan sameeyna ogaada ayaan u baahnaa aniga.
firuza igaamus igaamus aqray maxay noloshaana nooga baxay reerkiin waabanin caab intaan adigu ku baran koor reerkeen noloshoodu way qurux badan laakiin maanta ku bartay dhibaato ayaan ka bixi lahayd iga dhamaan waa ku dhahay firuza markii la isjeem xadhay ha inta fiiri ma aragtaa ninkan aqoon muulaad haadi afriyad ha afriyad samaha waa taqaan ma hay inta maxay ku qoreen fiiribal akhri bal adiga een waxay ku qoreen dadkaana ee caruurteena sidaan ugu aaminaa ka waran waye firuza laakin arintan ma fiir walaalkay shaqadiisa waxa uu ka jecel yahay malahan wiilgiisa wuxuu ku fikir jiray ilmaha inuu wax baro wuxuu dhig jiray ilmaha ayaan wax baraa heer ayaan gaarsiinaya mar walba wuxuu ku fikir jiray inuu macallin jaamacadeed noqdo haddana waxaad rabtiin soomaa shaqadiisa inaa burburisiin waye firuza aniga ma sameyn laakin maxay galay aniga ma yaa kala sameyn karay ishe reerkaaga leey waye fiiri aniga gabadhan waan aqaanaa gabadhan ardayda ayay ka mid tahay walaalkeena gabadhaas garab ayuu siinayaa wali buu rabaa inuu caawiyo aniga waan ogahay midaas umarna gabadhan wuu jecel yahay idinkana maxaad samaysteen waayo isdaji war hay taaban inaan ku dhahay muuqaaladaana dhan hadda waxaan rabaa in la daleed gareeyo meel alaal meeshaan rabta ka daleed garee laakiin iga tirtiraa ku dhahay ma arki karo muuqaaladaani war hay soo dhawaan inaan ku dhahay adiga hay taaban reerkiina sida abaasisan wado oo kale ayaa tihiin kaagaan maxaa dhacayna ah way dadka kale ya ukaadu ka darayna nerv maxaa dhacayna hooyaha timaado kadib adiga wada sheegaya maxaa meesha khalifay fansiibo ya samee waxan ya waa mid idinka mid ah qofka waxaan sameeyey fiiri waxba ha noo dulmarin wixii jira rasmi noo sheeg fiidigaas iyo qashinka yaa dhigay fiidi waa ka hadlaysid muxuu yahay fansiibo kolley aniga hadda wax sameeyey waaba kuu sheegi lahaa maba qarsan karaba waaye aniga waxaan ogmiday gurigan qofka sameeyey arrintaas ceelka aan ku sii dhexdhahayno waxaan rabaa inaan ka badbaado maxaad ku hadlaysaa inankiga ka ahaan kaala aynu wada fadhiisan aynu wada hadalna waa su-aaliga su-aal fudud ayaa idiin weydiiyey waa kuma fiidigan qashinka qofka dhigay social media aan u baahanahay Leila waxaan mooday damir yar xitaa inaad leedahay wax yar xitaa soo dhawo waan dhawo wax maawaysaan waad mahadsanta marwa leila wax inaan helna ayaa u malaynayaa soo fariiso wajigan maskiinka akhlaaq xumo ayaa ka dambaysa bal fiir wuxuu gabdhaha ku samaynayo wiji maskiin ayuu matalayaa ballan waaye veruza walaalkeed wuxuu yahay in aan barna annaga waa qasami daaseeti waana baraynaa weli waddo qaldan in uu ku socdan ayaan tusaynaa akoon fals waa inaad samaysaa een ma rabna annaga gabadhan in ay ceyboowdo waxaan rabaa gabadha wejigeeda inaad qarisid waxaa ku qoraysidna ha ahaada wax muhiim ah waaya marwa leilo
كان قفل بوحو سمي واجب كيس وانا لمرسيا او لعيبيا دكا كان لسوا دكا دونيدا نقول نجفسن إلا عيبيانا وحقا يوليهن مجرته وانك حماي واي قدب اهدي انا وحماي walaalkay iskoolka aadna xogaa iska joog maalmahan waxyaabahan intay ka dhamaanayaan virus ma hadayne aniga wax laga xishooda ma sameeyne maxaan u dhumanahay isha hadii aad dhunto dadka waxay dhaayaan wixii uu sameeyay waa run ma faanto ma dhumanahay markii dadka runta way ogaanayaan kor iyo hoos ma ahan walaal aniga ilaa ay hadirtan way yaabanahay maxay sidaan igu dhacaysaan aniga weligeyga qof ma gardareysan qofna waxun kama sheegin marka maxay tahay sababta aniga waxaan ay qabsanayso war ilaa ay hadirtaan waxa maskaxdeeda qaadan la waxaan ay ku soo qoreen meesha maxaan ka galabsaday maxay sidaan ka wadaan waayay dhigayso adduunyada qofka ugu daharsan oo ugu wanaagsan magacaaga ayaan ka hor sheegayaa aniga walaalkay xaqiiqada jirtaaba taasa walaalkay camalna kuuma dhahaayo laakiin adduunkan aad u jeedo qof ka nadiifsan ma dul saarno walaal adiga hadii aad burburtana anagoo dhan way noo dhamaane idigis walaal runtii aniga arintaa inaan ku dhahmari walaalka ku dhahayaa aniga mar walba waxaa jeclaa adiga camal inaan noqdo oo wadada aan qaado marnaba inaa kaa shakii ma laga yaabo walaal kari maxay idoo socotaa iskuulkan ku raacaynaa may aniga keligay aada iska jooga walaal haddaan ku raacna maxay dhibaysaana ii sheeg bal walaal garabkaaga ayaan taagannaa adiga keligaa matid garab waynaan ku siina annaga